yoolka iyo hayaanka dunida ee horumarinta badyowga caalamka ayaa ahaa mid ku salaysan qorshe iyo higsi. Sidoo kale waxaa bartilmaameed u ahaa wadamada horumaraya dunida caalamka maaraynta iyo ka hortagga dhibaatooyinka la soo darsa bani aadamka. La dagaalanka xakamaynta iyo cidhibtirka xanuunada qaarkood ayaa ah higsi guud ahaanba qaramada dunidu ay higsanayaan, waxaana loo samaystay hay-ado caalami ah oo ka howlgala arrimahaasi sida hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. sanadkii 1980-kii wixii ka dambeeyey hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dhinaca caafimaadku ee guud ahaanba dunidu waxay ku arkeen qaar ka mid ah dadka ku nool qaaradaha Yurub iyo Ameerika jeermis aan noociisa hore loo aqoonsan, kaasi oo ah nooca loo yaqaano fayraska. jeermiskan ayaa ah mid loo aqoonsaday inuu yahay daciifiyaha difaaca bani aadamka amaba HIV. baaritaan iyo dabagal dheer oo lagu sameeyey kadib waxaa la ogaaday in uu yahay cudur dhaliyaha amaba soo hogaamiyaha cudurka loo yaqaan eriska. Horta xanuunkan waxaa la ogaaday jiritaankiisa sanadihii 1980-kii. waxaa la arkay cudur dadka ay usoo dhacayaan, isbitaaladii ay u gelayaan, dad badana u dhimanayaan oo aan ahayn cudurradii la yaqaanay. waa sanadkii 1980-kii, 1980-kii ilaa 1980-kii. ma aha cudurradii la yaqaanay. wax kasta oo qofka laga baarana ma qabo. markaa waxay ahayd Maraykanka, wadamada Yurub iyo meelo ka mid ah Latin America 1980-kii ilaa 1980-kii. markaa cudurka waa la garan waayo yahay. magacyo badan baa loo bixiyey cudurkii la garan waaga. waxaa loo bixiyey cudurkii caateeyaha, waxaa loo bixiyey magacyo fara badan, qajabarariye, cudurro fara badan. markaa magacyo fara badan adduunka xilligaas si loo qaado iyo wuxuu yahay tooni lama garanayn. laakiin nasiib wanaag 1984-tii baa waxaa la ogaaday in uu yahay cudurkan uu keenayo cudur dhaliye fayras ah oo markaa loo bixiyey HIV cudur dhaliye. markaasaa la helay dadkan xanuunsanayay ee garan la yahay waxa ay u bukaan baa waxaa la ogaaday waxay dhiiggoodii laga helay fayras aan nabis hore loo aqoon, horena aan loo arag. dabadeedna fayraskaasi waxaa la ogaaday inuu yahay fayraska keenaya cudurka la garan laayahay oo difaacii bini-aadmiga dilayo baabiraya, dabadna qofkii ay jeermisyada soo weeraraya. taas markaa waa adduunka. qaaradda Afrika isla waqtigaa dabadeed yar dhowr iyo 80-kiiba 84-kiiba waa la ogaaday in dal kastaba uu ka jiro Afrika, wadan kastaba inuu ka jiro HIV-ga. markii HIV-ga la ogaaday ee taskiisi la helay, wadan kastaba waa laga helay HIV. Somaliland xaaladii u horeeyey, in fact markii dalka lasoo galay lagu soo noqday, waxaa jiray register, buug baa jiray, register diiwaan yaalay berbera hospital. markaa bishacasi ay caawin jirtay oo qaliinka ahaa waxaa lagu qori jiray markaa dadka dhiigga laga shubayo ee laga baarayo HIV-ga. markaa waxaanu ku aragnay diiwaankaasi dhowr qof oo positive noqday xilliga 2009-kii. kabacdiba isla 1989-kiiba waan helay xaalado Somaliland oo xanuunsanayo oo cudurkii qaba, oo la taskareeyey, dabadna la helay 1994-kii. 1995-kiina wixii ka dambeeyeyna si caadiyaba ayaa dee loo baari jiray, qof kasta oo dhiig laga qaadayaba laga baari jiray HIV, qof kasta oo laga shakiyana waa laga qaadi jiray ilaa iyo 1999-kii. markaa waxa weeyaan sidaas ayuu runtii cudurka
ورانتيسي وهرسي هي كشكيسي وهرسي هي اللي أجاذي ترتان كيس نو نورستيت الندي وبعد بيلو ميس ديت ميدي إسلام وقت قاس ديت ميدي برتبه هذي أيوب عالم كورنر إنه كف ذو ملو بكتشو لو أجاذي إلا ما أنت اللي أقوسي هاي دل وكم قيها أدوك يعني مشينا هروك البطا لكن مال وطن ورانا يا HIV مشي ردل كيا مش خوتي مشيون لكن محد جا أيها كلامضان طلق استوى وطلق قبل HIV أيها كلامضان سيوفر ضد هذه مركا تاريخ دي صور أنتي أنتاس أيه كأرتهاي وحنا مقدر أنتي دلاجة كبار ما تعدونك HIV هو مدة يروي وشري كم يمكن أيها أحمد لو أقول صدقين وياي ضعيفها دفاع بني آدم كأما ب HIV baaritaanka iyo dabagaldheer oo lagu sameeyay kadib waxa la ogaaday in uu yahay cudur dhalinyaha ama soo hoggaamiyaha cudurka loo yaqaan AIDS-ka kun iyo 1984-kii waxa xanuunkani uu noqday mid ku baaha guud ahaanba wadamada caalamka kaasi oo saameyn kala duwan ay ka soo gaadhay bulshada ku nool wadamada dunida Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan Geel oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Soomaaliland ee aqoonta fiican u leh xanuunkan ayaan wax ka weydiinay waa maxay HIV AIDS Cabdi Aziz waad maasan tahay runtii waa su'aal aad u wanaagsan waana fiican tahay in dadka loo bayaamiyo in HIV muxuu yahay AIDS muxuu yahay waxay kala yihiin labadu wax badan baa dadka iska khaldan runtii waayo gudahan uu kan cudur cusub oo horba qarni uu jiray HIV marka la leeyahay waa cudur dhaliye فارس قلنا لياش هو حوي يعني ونوعية فربضاً HIV هو فارس اللي معركتي كمدعا قوة غير عضوهاونا ليا وحاروكا كومية هاي صدق ذا حرف HIV وككلا تاغن هو يومن وابد آدمي immune deficiency ضعيفين هي دفاع فارس فيروس كبر حاويه فيروس كي دفاعين ضعيفين يي دفاع بني ادميه marka cudur dhaliyahaasi fayraska ayaa wuxuu keenaa cudurka AIDS ka oo ka taagan acquired immune deficiency syndrome marka midna waa cudur dhaliye oo HIV midna waa cudurkii uu keenay oo AIDS labadoodu saasi kala yihiin marka in waxa dhici karta in qof uu HIV qabo muddo dheer inuu qabo laakiin marxaladda AIDS ku waa marxalad uu qofku gaaro oo midan inta caadiga ah waa 6 sano 7 sano average dadka inta sabab muddada uu ku gaaro qofku AIDS marka 7 sano ka bacdi ayaa qofkii HIV sanado farabadan soo aha wuxuu gaaraya marxalad uu dhul dhac noqdo calaamado badan ka soo baxaan oo markaas la oranayo waa AIDS ka weeyi runtii waa cudur cuduradan maaratay imika mushkiladda ugu weynaa caalamka jirta waana cudurkii ugu halista badnaa ee soo mara taariikhda bini'aadamiga inta la xusuusto taariikhda cusub kibiyaantii durisidaha HIV iyo xanuunka uu keenay ee AIDS ku waxa loo aqoonsaday inuu yahay xanuunka ugu saameynta badan ee abid lagu arko adduunka isla markaana soo mara makhluuqa ku nool wadamada kala duwan ee dunida waxaana sababay inuu galaafto milyoon qof oo ka mid ah ummada ku nool dunida kala gadisan daafaheeda iyadoo oo sanad walba ay noqdaan dad tiro badan oo malaayiin qof ah kuwa la nool xanuunka HIV AIDS dibaatooyinka iyo saameynta xanuunkani ayaa noqotay mid si gaar ah u saameysa qaar ka mid ah wadamada Afrikaanka ah ee ka hooseeya saxaraha sida wadanka Uganda oo uu gaaray heerka min qiyaaska xanuunkani in boqolkiiba 4 iyo 10 qof ay la nool yihiin xanuunkan
Soomaaliland waxay ka mid tahay wadamada bariga Afrika waxaana xuduud la leedahay wadamada Djibouti iyo Ethiopia waana mid sababtay ama ba keentay in heerka xanuunka HIV AIDS uu gaaro in uu ka sareeyo 100kiiba hal magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka reer Soomaaliland oo lagu qiyaaso in dadka ku nool ay yihiin ku dhawaad 1 milyan waxana la xaqiijiyay in dadka yimaada goobaha caafimaad gaar ahaan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa in xanuunkan laga helo bishiiba 20 ilaa 230 qof bil walba taasina waxay cadeynaysaa heerka iyo baaxadda HIV AIDS iyo saameynta sagaashankiiba u horeysayoo wuxuu ahaa wax halka yar 100kiiba 2014 wuxuu noqday 1.4 halka uu ku warwareegayaa 2007 iyo 2010kii waa waxaad mooday in stable noqday 1.3 1.4 halka uu stable ku noqday baad moodaa laakiin in ma ka turjumayso dhabahaan xadiga referral miska sababtu waxa weeyaan in bias wax jir la yiraahdo jiray steady marata bias dhowra baa ku jira oo ah in sample size-ka xadiga dad la soo qaatay iyo qaabka loo analyze gareeyay iyo site-ka meelaha laga baaray ee baaritaanada laga sameeyey markaad eegto waxaad ku muuqanaysaa inay jiri karto wax la yiraahdo bias ambaba inaanay natiijada halkaa ka soo baxday aanay 100kiiba 100 sax ahayn laakiin waa wax qiyaas fikrad adigu waxa weeye marka aad oran karaa mar walba waa 100kiiba 1 wax ka badan marka halkaa taagan tahayna waxaa la yidhaahdaa nooca cudur dilaac ee 100kiiba halka badan dadka caadiga ah generalized epidemic afka qaar laguna waxa weeyaan cudur dilaac baahay weeyaan waa cudur dilaac baahay waa marka 100kiiba hal uu mar walba ka badan yahay dadka caadiga ah dad gaara ama khatar u ahna risk groupska dadka la yidhaahdana 100kiiba 5 uu ka badan yahay marka generalized epidemic baa la yiraahdaa waa cudur dilaac baahay taasina runtii waa xaqiiqada dhabta ee jirta weeyaan ee Soomaaliya waxa quraan sheegi karaa waxa weeyaan in halkan isbitaalka Hargeysa dadka la baaro bil walba isku celcelin 22 qof baa la helaa positive oo niyo bil kasta isku celcelin ana waxa weeyaan bilaha qaarna 18 bilaha qaarna 30 qof bil keliya baa la helaa HIV positive Hargeysa keliya marka in dadka la baarana 100kiiba 20 ku dhawaad baa inta badan positive noqdaan sababtuna waxay tahay dadka la baaraya ee lasoo diraya inta badan waa dad laga soo goobaha caafimaadka laga soo gudbiyo oo markaa loo soo diro sabab qofkii oo anba laga shakiyo anba xanuun lagu arko anbaba dhibaato kale sheegta anbaba hab dhaqameedka qofkaasi sabab uu loo soo gudbiyey markaas waxaa kordhaysa aad u sareysa dadka intii positive ka noqonaysa maadaama ay yihiin selective ee aan ahayn dad caadi marti iskiin oo provider initiative baa lahaa waa dad goob caafimaad laga soo gudbiyey inta badan waxaa loo soo gudbiyey because waa waxba laga shakiyey anba gabadhi baa tiri odageega u dhintay xanuun noocaas oo kale baan maqlay anbaba xanuun noocaas oo kale u dhintay anbaba ilmo yaroo dhalay baa waxaa lagu sheegay anba qofka habdhaqankiisa anba calaamado uga muuqday qofka caafimaadka anba dhakhtarka uga muuqday awgeed buu soo gudbiyaa marka waxaa markaa provider initiative la yiraahdo provider initiative counseling and testing board baa noo waxa weeyaan ma haddii iskood u yimide waa dad qof daryeelo caafimaad uu soo gudbiyay weeyaan markaas runtii qiyaasta Hargeysa waxa weeyaan waa noocaas weeye waxaan isleeyahay ma yara runtii baaxadda haddii Hargeysa ay ku nool yihiin 700 kun haddii ku nool yihiin oo 100kiiba dee 2 ay positive yihiin amaba hal ay positive tahay waxay noqonaysaa 7,000 ilaa 10,000 tira yar maaha runtii aad bay u badan tahay waaray ka muuqataa marar fara badan oo xadiga dadka positiveka ee weliba imanaya nasiib darro dadkii isma baarayaan dabadeedna waxay imanayaan dadkii
مرحلة دمبة أو late stage وقف في الدنيا النقضة أو ما لا فرق ولا كنا لصوم مريو أو علاجية إيو عن الجيل إيو حول بوكسو دانو أو ده بدنا وقف في الدنيا النقضة ما إنت بدل لك هنا أيها الكلام هنا ده بدنا إمتى بدن ده ما كان مرحلة ده أو قارنة واحترك داود runtii in aad bay u diyaataa taasana runtii mashaakil ah hadii qofka la ogaado waqti hore oo wali jirkiisa haysto oo wali difaaciisa roo yahay oo fiican oo marka dawada loo bilaabo qofkaasi wax dhibaato inta badan lama kulmo caadi ba noloshiisu sii dhaqanka caadi ah noqota laakiin marka uu qofki dhuliyaal noqdo waqtarkii dawaduna runtii aad bay u yaraataa taasana mushkilad weyn oo waas maadaama la aqoonsaday in xanuunkani uu marayo meel aad u sareysa haddana aan la oran karin waxa uu gaaray heerka uu ku baho guud ahaan bulshada ama badalka waa maxay sifaha dhabta ah ee lagu qaadi karo xanuunkani maxaa keena laakiin xanuunka HIV AIDS maxaa looga baahan yahay bulshada ka badqabta xanuunkan maxay tahay siyaabaha dhabta ah ee soo hoggaamin kara fayraska HIV sidee ayaa loo badbaadin karaa makhluuqa reer Soomaaliland oo ay noqon karaan qaar ka badqaba xanuunka HIV AIDS maxay tahay dhibaatooyinka ama tacadiyada ka dhanka ah ee ku yimaada dadka la nool xanuunka HIV AIDS waa sidee sida loola noolanayaa maxay tahay talaabooyinka ay u baahan yihiin inay qaadaan hadiiba ay yihiin dad la nool HIV AIDS aanu ku falanqayn doono barnaamijkeena caafimaadka ee toddobaadkan sababta ogaansho la'aanta iyo aqoon darida dadku ay u qabaan fiditaanka xanuunkan ayaa waxay keentaa in ay abuurto waxa la yiraahdo stigma ama baqal laga qabo iyo takoorid discrimination taasi oo si xumaysa fiditaanka cudurka laftiisa qayb weyna ka qaadata kasoko ku xadgudubka xuquuqda qofka bini'aadmiga kasoko ka xadgudub xuquuqda qofka diiniga qofka xanuunsanaya inaad soo dhaweyso aad u nasteexayso si diintu ina faraso waa aqoon darida aqoon la'aanta weeyaan oo dadka waxaanay ogeyn cudurkan maaha cudur lagu kala qaado taabasho wax wada cunis meel wada seexasho meel kuwada noolaasho wada sheekaysashi iyo isqaanqaab laguma kala qaado sida cudurada qaarkood naafta laguma kala qaado sida cudurka TB-da oo kale salaan laguma kala qaado sida cudurada typhoidka iyo xundhurta oo kale cudurkan waxaa lagu kala qaadaa waa galmo qof qaba oo qof lagu galmoodo iyo dhiigga qofka qaba oo lagu shubo qof kale ama qalab fiiqan oo qofka cudurka qaba laga shaqeeyo qof kale qalab fiiqan ama qalab af leh iyo hooyada qabta oo ilmaheeda u gudbi karta boqolkiiba afartan marka ma jirto wada noolaashahan caadiga ah iyo wax wada cunkan haba yaraatee laguma kala qaado waase muhiim oo waa lagama maarmaan haddii qofku uu ogaado oo xanuunsanayo in inta meel kula dar yeelaysaa maal inta dar yeelaysaa oo qofkii nabar buu yeelan karaa nabarkii wuu dhiigi karaa qofka dhiiggiisaasi inuu qof ka dhowrso qofkii kale ee ka shaqaynaya ee u gargaarayay inuu galoofis gashado oo way dhici karta haddii farahaagu ay saliim yihiin oo waxna wara lahayn dhibaato male si kasta hadduu dhiig u gaaro laakiin haddii nabar leeyahay qacantaadu oo dhiiggii qofkeena uu gaaro way dhici kartaa inuu qofku qaado saa daraaddeed way wanaagsan tahay mar walba in la qaado mataqaana tan imika tababarkan halka ka socda ee ah universal precautions waxaan la yidhaahdo ama taxadirka caalamiga ah in mar walba la sameeyo way wanaagsan tahay waxaa se hubaala oo ashaki ku jirin cudurkani kow waa cudur galmada lagu qaado boqolkiiba state kow cudurka ka wuxuu ka mid yahay cudurada galmada lagu qaado waxaa soo raaca dhiigga iyo hooyada ilmaha u gudbisa chaniska iyo probabilityga qofku uu ku qaadi karo si kale aba isagoo ka shaqaynaya aba isagoo mudaya aba isagoo dheeya aba isagoo dharkiisa maynaya waxa weeyaan waa wax aada iyo aada iyo aada u yar waa dhici kartaa laakiin aada bay u yar tahay dadku taas ma oga siyaabo kale oo khuraafaad oo aan jirin oo mithis waxaanu idhaahno oo ah waxay dadku iska dhaadhiciyaan oo ah maalan qofkii ku cadaygiisa haddaad ku cadayato
oo qofba dhigii ku shubay salaad iyo waxna caaso kala raashinka lagu darmay ama taas lagu ma qaadi karo noobay noobay farska dhiga haddu calaasho tago qofka binaadiga marka uu dhimanayo immediately tu calaasho qofka tago marka uu dhimanayo kuma noolan karo xasharaadkan iyo waxna ma gudbi karaan haday kale aad gudbin Saudiya ma noolaateen marka waxa weyn xudurkan runtii waxa u baahan yahay uu waxa weeye in la ogaado siyaabaha loo kala qaado in tahay galmadaas iyo dhiigaas oo la iska ilaaliyo iyo hooyada oo gudbisay bas wixii kale aan inta ahayna inta ka baxsan waxa weeye macnaheedu uma kala qaado karo.